haweenka ay ka kooban yihiin, hadday noqon lahayd xildhibaanadii galmudug, ururadii bulshada, qaybahoodii kala duwanaa, aqoonyahanadii, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, dhammaan haweenkaas oo ay isku keentay xaaladaha kasoo cusboonaaday galmudug ay isku keentay. Waxaan muxuu ahaa dood dheer iyo hadal dheer kabacdi aan rabnaa inaan halkan baaq uga soo jeedino ciidamada maxaa la yidhaahdaa ahlusunna waljamaaca ayagu hadda muxuu ahaa soo qaaday gurceel qabsaday iyo maamulka laftigiisoon isagana rabnaa inaan la hadalno. Waxaanuna marka ugu horeysa inaan la hadalno oon halkan baaq uga soo jeedino ahlusunna waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir oo isagu ah muxuu ahaa hogaamiye oo hor socda. Waxaan leenahay Sheekh Maxamed Shaakirow, maanta galmudug uma baahna xabad iyo colaad, uma baahna in la yiraahdo culimmadii ahlusunna ku soo duushay, uma baahna inay galmudug maanta qaxaan dadkeedu. Waxay u baahan tahay isku keenid iyo maamulkaas in muxuu ahaa wixii ka dhiman la dhammaystiro oo muxuu ahaa wixii lala qaban karo hadii laysleeyahay waxba dhaliila ay jirto in la yiraahdo maxaa la yiraahdaa waxaasaa qaldan wixii qaldanna laysla saxo. Haddii maxay aheeday ahlusunna ay wax tabanayaanna tabashada miis korkeeda looga hadlaa maahane inaan qori soo qaadano oon xabad soo qaadano maanta kuma fiicna galmudug. Waxaan idinka codsanaynaa oon Sheekh Maxamed Shaakir iyo culimmadiisa ka codsanaynaa inay hub ka dhigaan, inay colaada damiyaan, inay xabad joojinta sameeyaan, inay muxuu ahaa haddii wax qaldan yihiin ayagu wixii sixi lahaa waaye waa culimmadeennii, waa wixii na sixi lahaa, waa qoladii dhihi lahayd war waxaan waa inka qaldan yihiin ma ahan maxaa la yiraahdaa qoladii maantay colaad iyo ku kicin lahayd degaankaas. Waxaan ka codsanaynaa inay dabka damiyaan, inay joojiyaan, aysan muxuu ahaa dadkaas maanta gurceel jooga oo kala qaxayo oo saakiya xataa dadka qaar uu qaxayay in qaxa laga daayo. Dhufaysaa la qodanayaabaa layidhi, qax baa la sheegayaa, intaasba wax anfacaya maahan galmudug. Waxaan leenahay kheyr Allah idin siiyo culimmadii deegaankaa tihiin, culimmadii la yaqaanay oo muxuu ahaa dadku wada istaagayaa tihiin, naga daaya colaad ma rabno. Waa ka soo horjeednaa gaar ahaan gabdhahan waxa damqinaayo oo isku keena waxa waaye gabar Soomaaliyeed iyo caruurteeda inay maanta barakacaan. Dadka jiilaal kulul baa jahayo, muxuu ahaa colaad uma baahna. Maanta waxay u baahan yihiin wax biyo u geeya, waxay u baahan yihiin wax cunto u geeya, waxay u baahan yihiin wax u gurmada, uma baahna colaad iyo qax uma baahna. Waxaa gabdhaha isku keenayna waxa waaye waxyaabahaasi ka gubanayaan, gabdhahaasi wakiil ka yihiin gabdhaha iyo odayaasha iyo inta muxuu ahaa aabirimageydada oon qixi karin iyo caruurtoodan. Waxaan kanaha wakiil, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga joojisaan. Intaas waxaan uga baxayaa ahlusunno. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha galmudug iyo dowladda aan iyagana baaq halkan uga soo jeedino. Madaxweyne, madaxweynihii galmudug adigaa ah, maanta adigaa maxay aheeday ahlusunno loo soo kicin maayo? Su-aalna lagama weydiinay, su-aal waxa laga weydiinayaa awlal amrina ka ah galmudug waa adiga. Waxaan kaa codsanaynaa wax walba oo dhaca inaad nabad ku dadaashid, wax walba oo dhaca inaad nabad ku horumarisid, wax kasta oo yimaada inay nabad kaaga horeyso. Nabadoon baad ahayd, nabadoon galmudug weliba maad ahayn, nabadoon qaran baad ahayd, nabadoon maxay aheeday ilaa muxuu ahaa heer qaranaad ahayd. Maanta doorashooyinkaas loo istaagayo la rabo in dalka ay ka dhacdo, waana ay ka dhacday waase la rabo in la dhammaystirana, haddaadan adiga u istaagin ma aysan layskagama yimaadeen, lagamana heshiiyeen. Hadda waxaad u joogtay xamar, intaan muxuu ahaa hawshaana aysan ka bilaabin galmudug waxay ahayd inaad nabadaysid madaxda sare ee qaranka. Madaxweyne, nabadoon baad ahayd, nabadoon qaran baad ahayd, nabadoon galmudug baad ahayd, nabadoon baa lagugu yaqaanay. Wax walba waxaad ka hormarisaa nabadda. Duulaan iyo colaad waa ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa inay xabad ka dhacdo galmudug. Waxaan ka soo horjeednaa in haweenka iyo caruurta iyo dadka danta yar ay qaxaan. Waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo keeni kara inay galmudug burburto. Galmudug waa galmudug, annaga waxaan taageeraynaa oo u taagannaa oo intanadaanan meesha u fadhinaya inta kaloo badanba dowladda galmudug baan taageerayaal una
taageerayaasheedaan nahay waxaan ka soo horjeednaa cid kasta oo ka soo horjeeda galmudug waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo galmudug wuxu dhimaya waxaan rabnaa galmudug galmudug hana qaada oo say u socoto iyo si ka fiican u socoto inay noqoto aad iyo aad baad u mahadsan tihiin si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta